horta xaga waxaan caawa kow aniga ahaan iska bilaabo horta waxaan caawa waxaan ka salaamaya garbaayga taagan kooxdeedii BTS family and flogis taa kadib caawa waxaan soo baxnay xaflada timiga taasoo aan aada uga salaamayo sereso mel london meel kastay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gaar ahaan waxaan aada uga salaama xagga ree gibley iminkana waxay nooga soo dhoweyn doonaa ta kooxdeeda midmid bay nigu soo dhoweyn doonaa iminka waxay nooga soo dhoweyn doonaa horta nagu horeysan doonaa yaasin maxamed cabdiraxmaan oo guddoomiya kooxda yaasin soo dhowey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta salaan qof kastoo soomaaliyeeda ayaan xakanuga wada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaadba second waxaan salaam iyo hambalyo isugu jirta u dirayaa madaxda wadanka u horeeyo madana muuse biixi cabdixildiid iyo madaxweyne ku-xigiisa cabdiraxmaan siliya oon leeyahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo weliba waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaan dibadda ku dhigano xafladan caawa guryaha ku dhex samaysanay waxaa kaloon halkan salaan khaasa u dirayaa kooxdeyda BTS family rag iyo dumarba waxaa kaloo isagna xaqiguleh gobolkayga iyo maayarkiisa mudane amiin waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu dibadda ku dhigano asalaamu calaykum waalaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaggan waxaan dhammaan salaan uga dirayaa mashaaciinaha somaliland waxaan leeyahay btmay gaar ahaan kooxdeeda BTS family anfologis raadiga cidida mahadsantahay saaxiibaan ku dhowahay dhammaan saaxiibiweynaha reer somaliland dhan waxaan leeyahay btn main madaxda somaliland gobol iyo maamul ahaan iyo madaxweyne ahaanba waxaan xaggan uga dirayaa salaan kaliya laaba waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbashay barwaaqa inagu gaarsiiyo sanadkana guryahaynu ku dhiganay inaan sinida hore caadigii u dabaaldegi doono ayaan fira bismillahi raxmaan raxiim xagga waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda reer somaliland oon leeyahay May bismillahi raxmaan raxiim xagga waxaa ka salaamayaa ummadda somaliland waxaan leeyahay May assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer somaliland meel kastay joogaan waxaana leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida waxaan kaloon halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena muuse biixi cabdi ayaan halkan isagana uga dirayaa hambalyo bogaadin oon leeyahay weligaa jiro noolow waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa gobolkayga sharafta leh gibley waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa idinkuna ku ciida waxaan halkan mahadnaq gaarana uga dirayaa maayirkayga sharafta leh maxamed amiin oon leeyahay ilaahay adna cimriga ha ku dheereeyo waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha iga qeybta gibley oon leeyahay adiguna sharaf iyo barwaaqo ilaahay ha kugu nooleysi aada iyo aadna waxaan halkan uga salaamayaa kooxdeeda BTS oon leeyahay farxad ku jira weligiina hegsigeena iyo horumarkeenna waynu ka dhamayn doonaa insha allah ts macalin iyo guddoomiye iyo koox oo dhammaan xagga wada taagan iyo halkan oon ka salaamayo qof nagu qaaliya oo ah ciil tiraha ayaga wax kasta noo qabta siheeb sultaan si waxaan ku leenaa adiguna ood mahadsan tahay salaan kaliya laaba happy atmay
BTS na ana kale abitimi qaadu helin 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 helin